عسكر فك شكتي إلا يمان تدور في وحابي على خلص وكسر عن يديان لقمة عابة لاس كل شك كيلومتر إجا ابن الفيرتر أو أح حد كي وراجان دور ديان كسومالي من التربية يدور قبلات في شغل لا سوماليا دجال كان وحو كرحي مركي إذا ما كتر سن عين كدور ديان كسومالي من التربية أي ور كسر قادين ديان كاس وأي حبين كور دين الشباب dagaalku oo bilowday markii salaadda dhuhur laga soo baxay waxa uu ka dib ayaa ilaa iyo had ka soconaya isla aagaas wararka deegaanka waxa ay sheegayaan in dagaalku waa mid aad u culus saacado badan qaatay labada dhinac isku adeegsanayeen dadka culus sidoo kale waxa wararka ay sheegayaan in dagaalku uu ka dhashay khasaare xoogan oo isku jira dhimashada dhaawac saraakiil dhinaca deegaanka u hadashay waxay tilmaameen in dagaalka ay dhinaca al-shabaab ku soo jibiyeen waa sida ay sheegeen oo al-shabaab deegaanadii ay joogeen maadaama deegaanka laas qoray ee deegaanada ku hareeraysan ay ahaayeen dul buuro ah oo dabcan jaqa ah ay soo caabiyeen oo ay gadaal u soo reexeen dhinaca al-shabaab dadka deegaanka sidoo kale oo la hadlashada la waxay ii sheegeen in rasaasta oo markii hore deegaanka laas qor ka bilaabatay ay dib u soo laabatay oo ilaa iyo hadda rasaasta laga maqlayo oo madaafiic u badan deegaan lagu magacaabo duxaalaale oo ah meel waadi ah oo inta badan isgaarsiintana ay adag tahay dooxaas waxaa la sheegay in 5 kilometir uu jiray deegaanka markii hore rasaasta ay ka bilaabatay ama dagaalku ka bilaabay oo dhinaca Soomaaliya ay al-shabaab u soo sagteen sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo gurmada ay dhinacyada kala gaareen dhanka dowlad deegaanka waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo military Ethiopia ay qayb ka yihiin ay ka soo galeen oo ay feerfeer iyo waaxigeeda saacadii aan soo dhaafnay tagayeen sidoo kale al-shabaab waxaa la sheegay in gurmada uu gaaray sidoo kale ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa iyagana ka baxay deegaan lagu magacaabo kala beer oo aagga dagaalka u sii jeesay marka dagaalka uu waqti badan qaatay cabdistar oo xoogan awgii isgaarsiinta deegaanka oo aan si fiican loo heli karin qasaaraha dhabta iyo tirada lama ogaan karo cabdishakuur qasaaraha waxaa ku tilmaantay ku dhawaad 20 ruux marka 20kaasi ruux ma dhinacyadii dagaalamaya shacabkuna ma ku jiraan mise waa kaliya dhinacyadii dagaalamay asar aad lagu dagaalamayo waa dhul buurley ah oo miil ah inta badan kana ay dhawdo dabcad marka saas darteed ilaa iyo hadda lama xaqiiqin lama sheegin ama lama xaqiiqin in dabcad ay ku jiraan in kale hata ahaatee dhinacyada dagaalamaya ayuu u badan yahay qasaaraha inuu soo kala gaaray qof culculus oo madaxiicda goobta ayaa la sheegay in dhinacyada ay weli isku adeegsanayaan laakiin dhinaca Soomaaliya ayay ilaa iyo hadda rasaas u soo sikinaysaa sida dadka deegaanka aan ka soo xiganayno cabdishakuur gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeti cusmaan maalintii shalay wuxuu sheegay in dagaalyahanada ka tirsan al-shabaab ay ka gudbeen xadka gobolka hiiraan oo la wadaaga dowlad deegaanka haatan maadaama dagaal la soo cusboonaadeen dagaaladuna xadka ay ka dhacayaan ilaa haatan maamulka gobolka hiiraan ma ka hadleen dagaalada soo cusboonaaday oo haatan dhacaya iyo kaalinta ay ka geysanayaan ma sheegin waa saa sheegtay gudoomiyaha gobolka weli warka ma soo saareen dagaalka cusub maanta qaraxay inkastoo maalin ka hor sida uu sheegayba dagaalkaas ama ay dagaalyahanka al-shabaab ay dhinaca xadka galeen haddana ma jirto maanta wax waro kasoo baxay maamulka ishabeed guud ahaan in la xiriiro dagaalada cusub ee qaraxay waxaa kaloo xusid mudan laakiin in ciidamada militariga Soomaaliya ay qayb ka noqon karaan dagaalada maadaama deegaanada lagu dagaalamayo deegaano ku dhow ay militariga Soomaaliya gaar ahaan guddiga shanaad oo qayb ka tahay ilaa taraf hoostaga hore waxaa u sheegtay in ciidamo ka tirsan dawladda ay ka baxeen kala bayr ciidamadaasi ma waxay ku sii jeedaan deegaanka dagaalku uu ka socdo si ay uga qayb qaataan dagaalkaas sidaan ku soo sheegay ciidankaas waxay qayb ka noqon doonaan oo saraakiisha militariga ay xaqiijiyeen in dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan oo ay ku biiraan sidoo kale ciidamada waxay saraakiisha u hadla sheegeen in indhiwaanada ay howlgal deegaankaasi ka wadeen sidoo kalena ay jidgooyeen dhowr u dhigeen tan iyo saaki ciidamo kale uu gurmido oo al-shabaab u socday in ay dagaalkaasi qayb ka noqdaan taasoo sida ay sheegeen fududeysay in al-shabaab dib loo soo reexo oo aagga xadka laga soo bixiyo sida ay hadalku dhigeen saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya aad baad u mahadsan tahay cabdishakuur waa ku mahad celinaya kaasina waxa uu wakiil wareedka raadiyaha ITV ga Shabeelle cabdishakuur maxamed xasan oo ku sugan beledweyn iigana warramayay dagaalo ka socda xadka ay wadaagaan Ethiopia iyo sidoo kale gobolka Hiiraan dagaaladaas oo duurkii ilaa iyo haatan ka socda halkaas aad baad u mahadsan yahay cabdishakuur ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3 free oo kuu sahlaya
إن ستحت تشيري وغور رأي إياد لعق دريسو آن وحقد مد أهلقا قادم. دهب شيل هول فضايديها جمالية ديد.